todobiyo labaatan aqoon yahan ayaa ka qalin jabiyey barnaamijka waxbarashada sharciga iyo hogaaminta oo lagu qabtay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Barnaamijkan waxaa taageertay shirkadda Dabshiil Group. Dabshiil Group iyo hay'ado badan oo jaamacadeed oo ka mid ah iskuulka Oriental and Africa Study ayaa fududeeyay ka faa'iidaysiga barnaamijkani. Maamulaha guud ee shirkadda Dabshiil Group, Cabdirashiid Cali, isagoo ka hadlaya xafladda qalinjabinta, waxa uu carabka ku adkeeyey inay shirkadooda ka go'an tahay inay xoojiso dhallinyarada sidii ay u gaadhi lahayd hadafyadooda waxbarasho. Dabshiil Group oo inta badan taageerta barnaamijyada waxbarasho, waraysi ay la yeelatay V O A laanteeda afka Ingiriisiga oo uu soo xiganayo wargeyska Daily National, waxa uu muujiyey saameynta wanaagsan ee bulshada wax ka barata iyo sida Dabshiil uga go'an tahay taageerida dhallinyarada. Arday badan oo wax ku barata Ingiriiska waxay leeyihiin caqabado ku saabsan sidii ay u adeegsan lahaayeen waxay baranayaan bulshada sannadahan dambena. Ardayda qaarkood way yimaadaan oo na weydiiyaan haddii aanu nahay Dabshiil Group inaan u samayno korosyo xirfadle ah. Sidaasi waxa yidhi maamulaha guud ee shirkadda Dabshiil Group, Cabdirashiid Cali. Muddooyinka ugu dambeeyey, shirkadda Dabshiil Group waxay si weyn uga howlanayd sidii shirkadoodu u maalgashan lahayd qaybo badan oo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha mashaariicda samafalka ah ee ay fuliso shirkaddaasi. Aadan Cadiid, Wararka Kalsoon TV, magaalada Hargeysa.